18 May waxyaalaha ayaan u tahay waxa weyn xafladii tan ka horeysay waxa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka qayb galay munaasabada casho sharaf ah oo lagu xusay sanad guuridii 19aad ee xuska 18 May oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta qaranka wufud kala duwan oo ka socota dalalka dariska iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeyn ka hadlay madasha xuska 18 May ayaa sheegay in xuska 18 May shaqaabuur ganacsi uu noqday shacabka Soomaaliland waxaanu sidoo kale uu sheegay in sanadkii hore xuska 18 May lagu xusay in ka badan 40 dal qof walow Soomaaliland meel joogaba oo ka gaari karaayo inuu waayo mooyaana wuxuu ku dadaalayaa inuu iibsado calanka Soomaaliland oo gacantiisa ku qaado wuxuu ku dadaalayaa gurigiisa gaarigiisa iyo baacimsharkiisa inuu calanka Soomaaliland soo isagaana iibsanaaya isagaana dooranaya halka waxa ka furma dhaqdhaqaaq suuq oo xoolo badan dalka dhexdiisa ay lacagtaas ku wareegto waxa intaa dheer oo aad iyo aad suuq xamee uga hela shirkadaha wax daabaca oo boorarka iyo stickerska iyo calaamadaha aad iyo aad u iibsada waxaad ku dartaa hudheelada inta laga kareysanayo iyo inta la isku casuubayo magaca qaranimada maalinta Soomaaliland waxaad ku dartaa gaadiidka la kareysanayo waxaad naftooda u hura oo aan bishaas xariirta ka horeysa kooxaha fanaariinta iyo abwaanada abwaankii oo habbaalo walba hees cusub oo qiiran ah oo taariikh ah oo dayabta soo samaynaya oo laga yaabo inaan u weygdo seexan ama shaqeysho ama tadoocisho uga rafto waxaan ku xiga kiibuusga u sameynayay ka tumaya kuwa qaadaya intay soo dadaalayaan bal waqtiga iyo caafimaadka iyo waqtiga u horeynaya ee qiyaas waxaa intaa dheer magaalooyinka Soomaaliland oo dhan daayarta joogta toddobaad ku dambeeya maseexa haw dal ilayna may qabsan waxay u soo jeedeen habeen iyo maalin oo intaa wardeen oo laga yaabo qaar inay ku qada seegaan ay ku casho seegaan in ay muujiyaan dal jacaylkooda iyo sida ay ugu diyaar yihiin dalkooda daafaciisa 18 May waxyaalaha ayaan u tahay waxa weyn xafladii tan ka horeysay waxa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka dalka ugu bariyay ee adduunka ceed ugu soo baxay New Zealand iyo kan ugu galbeedaysay ee Canada waa laga xusay waxa laga xusay 3-4 dal ayaa looga dabaaldegay 4-4 Afrika ahaay 3-4 Asia ahaay iyo North America oo laba iyo New Zealand iyo Australia waxa ay kugu ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Soomaaliland iyo halka ay ka taagan tahay qaranimada dal jacaylkooda ayay dal walba iyada oo aan la ixtiraafsanayn iyaga oo jaaliyada oo laga yaabo inay badankoodu qaxooti yihiin iyagoo laga yaabo inay dhaqaalaha badan hurin ayay waqtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel walow adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qaranimada statewika Soomaaliland dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay xukuumaddiisa iyo xisbiyada mucaaradka waanu faahfaahinin balse uu tilmaamay in xisbiyada mucaaradku ay ka cadhoodeen u diyaarna u yahay wadahadal iyo isafgarad oo wayliba ah oo inoo gudoon ah aniguna telefoon fariin iyo waan qaatay anigu qaranka adeegaha koobaad u ahay qaranka wuxuu ku wanaagsanow inuu ma ka shaqeynayaa albaabka iyo talada qofkii maahanba waa heya xisbiyada qaranka waa ixtiraamaynaa horena waa u ixtiraanay iminkana hadday walaalo cadhooda yihiin walaalayaalo soo noqdo shaydaanka iska dhaaraan leenahay aynu wada hadalle waan soo dhaweynaynaa wax kasta wax lagu wada jiray taana intaasaan ka yiri waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaaliland shacabkeedu meel ay joogaan ma intii aan maanta idin qaran jacayl shaqo horumar inagu kala ammaan helo oo isku duubnaana caalamka inuu wax la qabsano oo abka dhoweyn caalamku inuu kala dhow yahay kuwa jaarkeena ay mucid weyn uga dhow yihiin aynu aada wax wada qabsano
وحدوده ما هم يردد كون حياه يضل حدوده لكليهاي ودوله لكليهاي وشرقيه لكليهاي هذا روى عنه قصبنا هاي إلى النقاره يا نواب يا نقل يا بوشور يا عافمان انت ما وذاك لو انت وسكن عليه وانا نورش لهم يكبر هذا يسون إلى ذلك الشارك عند سقف صلاه ويكون كل يوم عند سقف صلاه تاسمر وهو ملكه حمسة حيد ورقلان تفخ الصومالي جي سي بي تي في هرجيزة.